أنا عيدك حقوق دلك سوماليات كم يصير يصيرين لكن كوح داس وكوح لا صعدة ومد سوماليات قلنا لا صعدان مال باي جوجان دي رجلين تود إيوه سيد أي دت كأبرة رجيان مركي أدقي ستيد هسه هذا إيوه سيد أي أهل ليان وحاكو قوان مركز سناد سهر لعاد توتا أوقات سيد أي ذوق الله دانو سوقات وهم هاد علنيا وحان هلكن وقام هاد علنيا مدحونا جمهورية فدرالك سوماليا دكتور حسن شيخ محمود ورنتي إيو آميني إينا قرطي إينا نهو قاميو عيدان كحوق عيدان كلوكتا سوماليا يوضان أغن هاي عليس كأيلاد هاي هو قامين تا عيدان كاس iyo in ciidanka xilligan xaaliga ay lagu jiray ogtiin sida aan ku jirno wadankeena hoggaamintiisu ay tahay laakiin rag baa unahay insha Allah waana dadaali doona maalmahan intii aan ku jiray sugay arintan xafladan inay imaato xilwareejinta aan soo gaadno runtii waxaan arkay saraakiil badan iyo rag badan oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ah maalmihii hore xoogay waxaan islahaa waxa la yiri nimanba waxay ku heshiyeen inay libaax isagoo socda ay qabtaan marka nin walba markii hore loo socday waxa la yiri nin walba aad halkeed qabanaysa aad halkee oo iska fuuday sheekadu marka nin baa wuxuu yiri anuu waxaan qaban doonaa dhegta nin lugtu qaatay nin meel kale nin jeeniga ninkii marka dhegta qabsaday oo dhegta qaatay يا مركي ولباحي لغو صوبحي ولباحي وأفكال قاضي ومعيه يوحي إسسار ناو وارك يودب ويستاور بلوك هذي نما يوحو يري رقو حيسكو أجهين وارن أدغو لغا ما بحكرو لباحة دكتي سي أفكي سن آد بيسو قدوي وحالا يا هيروتي مسؤولية دلائي إقماضي iyo shaqada la ii dhiibay waa shaqo oo markii la ii dhiibay ay iska fududayd laakiin markaan gudaha u galay aan arkay sida ay xaalkeedu tahay waxaan is leeyahay libaaxa afkiisa iyo dhagtiisu isku dhawaa laakiin ballanka raggu galaa ka weyn ballanka raggu galo ayaa ka weyn wax walba waxaan runtii marka dhiirigelin iyo wanaag iyo noqotay oo aan aad maxaa la yiraahdaa moraalkaygana u dhisay markii aan arkay saraakiil badan oo dhalinyar ah aqoonyahan ah runtii khibrad fiican leh oo ahba ragga wada hawsha dhan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa sidoo kale aan arkay saraakiil badan oo ah saraakiishii dhiigga u soo daadisay dalkan aan joogno oo aad garanaysaan difaacyada ay soo sameeyeen iyo meelaha ay gaadheen iyo waxa ay soo qabteen xilliyadii hore haddana ah odayaasheena khabiirada noo ah ee runtii mudan bogaadinta waan u mahadcelinayaa iyagana aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa mar walbana insha Allah waa ka loox jiidan doonaa waxyaalaha marka moraalka noo dhisay inaan dadaalno keenaya waxyaalahaas ka mid ah ma tahay macmiil hore u qaatay masterkaarka MyBanki laakiin wali aan isticmaalin hadaba adeegsiga kaarka MyBank waxaad ku heli kartaa adeegyo bilaash ah sida POS iyo adeeg qiimo dhimis ama lacag celin leh sida e-commerce MyBank Limited waxa ay heegan u tahay 24 saacadood xalinta cabashadaada wixii faahfaahin ah nagala soo xiriir lambarada shaashadda ku xusan